wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland wuxuuna madaxweynaha waxa la aasaasay 2016 laakiin markii ka horeysay waxay ahayd wasaaradda arrimaha bulshada waxbarashada caafimaadka sportiga ku dhex jirtay wasaaraddu waxay leedahay shaqaale gaaraya 22 waxayna kala yihiin 7 shaqaale rayidka ah 4 la taliyaal iyo 11 oo tabarucina ama volunteers waxa loo yaqaano wasaaraddu waxay u taagan tahay xoojinta iyo tayeynta tababarka dhalinyarada shaqo abuurka ka qaybgelinta dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada dhalinyarada nabadda iyo nabadgelyada dhalinyarada yareynta iyo xaqjirnimada iyo tahriibka dhalinyarada ka warqabka dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba sare u qaadida dareenka lahaanshaha dhalinyarada waxa la yiraahdo ownership tayeynta ciyaaraha noocyahooda kala duwan ka qaybgelinta siyaasadda dhalinyarada intaas ay wasaaraddu u taagan tahay aragtida fog ee wasaaradda dhisidda dhalinyaro awood leh xirfado iyo tababaro ku filan leh iyo ciyaaraha noocyahooda kala duwan si loo helo dhalinyaro ka dhabaysa himilooyinka Jubbaland oo ah midnimo nabad horumar iyo barwaaqo howlgalka wasaaradda awoodsiinta dhalinyarada iyo iyadoo lagu jahaynayo horumarinta shaqo abuurka xirfadsiinta iyo ciyaaraha heer gobol ilaa tuulo waxqabadka wasaaradda mudane madaxweyne wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxay wakiil ka tahay 75% bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa reer Jubbaland sidaa darteed wasaaraddu waxay mashaariic miro dhal ah u samaysay dhalinyarada Jubbaland mashaariicdaas oo kala ah 1 shaqo abuurka iyo xirfadsiinta dhalinyarada mudane madaxweyne waxa ugu weyn oo wasaaraddu ay diirada saareyso in la helo dhalinyaro tayo leh xirfado leh shaqeysta shaqo abuurna loo sameeyo waxa ka faa'iideystay mashaariicdan ay wasaaraddu qabatay sanadkan 2019 dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho oo gaaraya 3,912 waxaanay dhalinyaradan barteen xirfado kala duwan 1 3,000 waxaa la siiyay maalgelin 2,280 waxaa la baray dhismaha guryaha iyo kombiyuutarada intaana laguma daynayay cid walbana wixii lagu tababare shaqo abuura looga sameynayay 150 waxaa la baray tolinka dharka faryaamada iyo makaanikada maxallaha baabuurta sameynta system lagu keediyo maxallaha ama database lagu keediyo xogta dhalinyarada ka faa'iideystay mashaariicda barnaamijkana waxaan ugu talagalnay 1 in la yareeyo ku soo noqnoqoshada qofka la tababare waxaa jiri jirtay in dhalinyaradu 30 hadda xirfad la siinayo ama 10 markuu dhamaado dhalinyarada waxaa laga yaabaa isla 10-kii in lagu soo celiyo oo uu iska soo qorqoro oo wixii isla xisaabtan jirin laakiin kan waxay naga caawineysaa database-ka inuu ku soo noqnoqono qofka waa sawir laga qaadi data-giisa la gelinaya iyo xogtiisa oo hadda ugu tagi doono presentation-ka waa kan asagoo maxaa leh example ah aan soo qaadanay magaciisa la gelinay ID baan u sameeyay ID-ga marka waxa way sidii u kala horeeyaan haduu number 100 yahay 100 kaas la gelinay level-ka waa meesha waxbarashada mashruuca magaciisa taariikhda uu dhashay xaafada uu ka soo jeedo qofka data-giiska halka la gelinayo sawirka saasa looga qaadaya dhismaha golayaasha dhalinyarada degmooyinka wasaaraddu waxay ku guuleysatay in maamulo u sameeyso qaar ka mid ah degmooyinka Jubbaland sida Kismaayo, Garbahare iyo Doolow maamuladan aan sameeyneyno oo legitimate oo sharci ah waxay naga caawineysaa mar haday wasaaradda dhisto in loo sameeyo marka xuquuqdooda in la galo xafiisyo loo qalabeeyo tababarada ay ka qayb qaataan tababarada ku saabsan hoggaaminta iyo maaraynta xafiisyada in la siiyo marka intaas oo degmada hadda si legitimate u dhignay kuwa kalena haddaan gacanta ku haynaa sida afmadow iyo baar dheere oo rajaynayno isbuucan soo socda in afmadow la aado baar dheerana aan rabno inaan dib u heshiisiin u sameyno dhalinyaradu aan gogol u dhigno la heshiisiyo kadibna aan rabno in markay heshiiyaan aan u sameyno golo dhalinyaro ah oo sharci ah oo legitimate haddii dheerahaal ka noqdo wasaaraddu waxay hirgelisay dhowr xarumood oo loogu talagalay horumarinta iyo xirfadsiinta dhalinyarada kuwaas oo si casri ah loo dhisay tusaale midaas ah oo maamus oo dhalinyaradu ka faa'iideystaan oo ku caweeyaan oo xataa xirfado aan ku bixino waaxda ciyaaraha ee wasaaradda waxay ku mideysan yihiin guddiga olombikada ee Jubbaland xiriir walibana wuxuu leeyahay qaab dhismeed gooni ah xiriirka kubadda cagta xiriirka kubadda kolayga iyo xiriirka
maxallahay ciyaaraha fudud waxqabadka waaxda ciyaaraha waaxda ciyaaraha waxay ka shaqeysaa horumarinta iyo habsami u socodka dhalinyarada jecel ciyaaraha noocyada kala duwan lambar laba dayactir garoomo ay ku ciyaaraan dhalinyarada qabsoomidda ciyaaraha horyaal kubadda cagta jubbaland horyaalka kubadda kolayga qabsoomidda ciyaaraha dugsiyada sare ee degmada kismaayo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sanad waliba waxay qabataa ciyaaraha dugsiyada sare ee degmada kismaayo sanadkan waxaa ka soo qayb galay 16 iskuul oo ka tirsan dugsiyada magaalada kismaayo qabsoomidda ciyaarihii safarka nabadda wasaaradda sanadkan waxay qabatay ciyaaro loogu talagalay safarka nabadda kaas oo laga soo qabtay deegaanada hoos yimaada degmada kismaayo iyo degmada jamaame mudane madaxweynaha institution walba ama wasaarad walba oo dowli ah waxaa haysta caqabado gaar ah wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaa haysta caqabado dhowr ah sida wasaaraddu ma lahan dhismo u gaar ah wasaaraddu ma hesho miisaaniyad ku filan sanadkii wasaaraddu ma lahan shaqaale ku filan wasaaraddu ma lahan gaadiid u adeega midda labaad waxaa weeye isku qasnaan waajibaadka shaqo ee wasaaradaha wasaaradda waxaa sanadkan u qorshaysan kow shaqo abuurka xirfadsiinta iyo maalgelinta dhalinyarada ku aadan wax soo saarka iyo kheyraadka dalka sida kalluumaysiga xoolaha iyo beeraha lambar laba hirgelinta xarunta hal abuurka dhalinyarada jubbaland dhisidda dhismo u gaar ah wasaaradda hirgelinta xarumo casri ah ee deegaanada kale jubbaland hirgelinta garoomada ciyaaraha degmada afmadow deegaanada afmadow dhoobley hadda noogu soo horeysa dayactir lagu sameeyo garoonka kubadda cagta waamo ee magaalada kismaayo hagaajinta iyo samaynta garoomo u gooni ah gabdhaha kubadda kolayga oo hadda ka hadlaynay daadejinta howlaha wasaaradda gobol ilaa heer tuula inaan saafis ka gaarsiino dhammaan deegaanada xorta ah ee dowlad goboleedka jubbaland kubaddii hadday noqoto xirfadaha dhalinyarada la siinayo tababaridda garsoorayaasha qaybahooda kala duwan ayadana way noo tahay hadda markii wafdiga aan ku tegayay doolo oo shirarka dhalinyarada aan qabanayna waxaan watay xiriir kubadda cagta waxay ka soo sameeyeen guddi dhisan ciyaarihii way soo diiwaangeliyeen dhammaanna deegaanada dhanna waxaan rabnaa inaan u helaan garsoorayaal maxaa lahaa ciyaaraha tababaro insha allah wasaaraddan dhalinyarada iyo sportu infact waxaan odhan karaa waa lafdhabarta dhalinyaro bulsha dhalinyaro ka dhisanta waxaa ku jira xoogga iyo firfircoonida iyo caadifada iyo xamaasada iyo kulli markii la isku daro waa dhalinyarada waxay wasaarad waxay sideeda bulsha waxay ka dhisantaa waa dhalinyarada haddii laba qaybood aan u kala qaado wasaaraddani marka laga soo tago hawsha guud ee dhalinyarada waa dhalinyaro iyo sporti waa laba qaybood oo waaweyn oo isgarab socota labadii haddana waxaa kulmiya dhalinyarada cuslaatayba way jiraan oo dadku markay yaro weynaadaan waa iska dhalinyaro sportiga way geli karaan laakiin labadii haddana markii la yidhaha waa dhalinyaro labadaba ha noqota waxaa muddo dheer waddanka kusoo jiray qaab iska fawdaa gaar ahaan waxaan hadda dhowr goor jiray khilaafaad badan oo ka jiray ururada dhalinyarada arrimahaasi isuma moodid weli wax taagan oo maxaa laga gaaday inay yihiin maxaadse ka qabateen maxaase wasaarad ahaan idinka qorshaysa dhinacan dhalinyarada mudan madaxweyne marka anigu la ii magacaabay wasaaraddan dhalinyarada sportska laba isbuuc waxaan samaynayay daraasaad oo ah maxaa soo celinaya noqnoqoshada faraha badan oo dhinacan dhalinyarada oo mar kastaba in dhalinyarada ay isqabtaan iyo mas-uuliyiinta kale oo wasaaradda maxaa soo celinaya mudan madaxweyne waxaa la kulmay inta dhalinyaro gaar ahaan weliba dhalinyarada siday waxay samaysteen dhalinyaro madax banaan oo isla wasaaradda haddana ay hoos imaadaan iyo dhalinyaro dawli ah oon anagu magacownay labadiiba way jiraan labada gruubba waa la kulanay waa tan keentay hadda maalinta dhoweed marka la dooranayo guddoomiyaha degmada kismaayo waxaa isku wada jiray dhalinyaradii oo dhan oo qaybahooda kala duwan oo cabdiwahaab iyo taqal iyo ay hormuud ka ahaayeen oo wasaaradda ay hogaaminaysay xaqiiqda marka laga hadlo waan la kulannay shalay aan la kulannay maalin dhoweed aan mar kastaan la kulannaa laakiin hoos markaa u daadegtid dhalinyarada wax aanan jirin oo dhalinyarada dhexdeeda lagu sii dhex abuurayo oo laga yaabay waxyaalaha badan isku qabtana ay tahay anagu waxaan ognahay dhalinyarada inay lahaadaan hal abuur hal abuurkaasoo ah dhalinyarada keli inaysan fiirin
dawladdu maxay noo wada hay'ad heel maxay noo keentay laakiin inuu ahaado inay ayagu laftirkooda heel awul la imaadaan aan anagu hal awurka ayagu la imaadeen aan qorsho u dajino aan kala shaqeyno taas meesaan noqon waxa isku qabanaa beed waxay tahay seminar yar inuu meel ka soo baxo seminarkaas nimba uu israahdo een ninka ku fiican nimba aad iskaga dhawdeen aan ku qoro barnaamijyada imaana oo isqabsiga keenay ay ka mid tahay gobolkaani isteed ahaan kubadda magaca uu kulahaa especially gobolkaan hadda aan joognana taariikh uu kulahaa waan garanayna from day one waxaan wasiirkii ka horreeyay kala hadlay waan xalkeeda ilaa hadda la ii keenay cabashada jirta cudurka dhalinyarada ka baxay xal ma laha dadka kale oo dhan waa la xalin karaa laakiin dhalinyaradu energigooda tabartooda xooggooda waxoodaa waxaysan haddaan caafimaad ku jirin cudur ku jira way dhib badanta waxaan rabnaa inaan qabiil kagala dagaalano waxaan rabnaa inaan balwad kagala dagaalano waxaan rabnaa inaan shaqo xuba kagala dagaalano anshax aan ku ilaalino waxaan rabaa wax walba oo keeni karaya mujtamaca inuu fasaad ku keeno dhalinyaradu inay noqoto xalka ciddii loo keenina waxaan rabnaa shaqooyinka la bixinayo shaqo abuurkooda in dhalinyaradu si ay isku kalsoonin ay ugu soo gaadaan waxaan rabnaa sibinaarka la qabanayo in la yaqaano cidda gelaysa iyo ciddaan gelayn oo database ay jirto oo la garan karayo hebel uu galayo kanaa maanta fursadda leh iyo waxbarashada noocay tahay waxaan rabnaa shaqo abuurkaad sheegaysaani inuu noqdo mid la wada og yahay oo dhalinyaradii iyo waalidiintii iyo odayaashii iyo hooyooyinkii iyo xaafadii kulli la og yahay oo ay garan karaan waxa usoo kordhaya waxa uu yahay waxaan rabnaa inayna noqonin wax ashuun lagu cadibayo dhalinyarada wasaaradaha way iga muhiimsan yihiin kulligood wayna ka wada kooban yihiin aan garanna marka hadafka aan kaleena iyo ujeedada aan kaleena dhalinyarada waxay la tahay nidaamka hadda aad ku socotaan hal la bedelo boqolkiiba boqol waxa laga bedelo shaqadaad leedihiin qabta sharcigu isagoo socda dadku waxay rabaan ha la sameeyo waa in dhaqdhaqaaqa kubadda la helo waa in loo diyaariyo naadiyo la xareeyo waa in laga fakaro sidii lagu xareyn lahaa ee dhalinyarada iyo tababaradooda ciyaaraha iyo loogu waxna loogu mashquuli lahaa ma waxaan si weyn intay tagaan baashii maxay ahayd xashiish iyo shiisha iyo la raadsado baashii maxay ahayd calaq iyo la dawool wareego goor bay dhalinyaradu hagaagi kartaa markay ciyaarto maskaxdooda furnaato shaqadaa qabato markaasay wax soo kordhin karayaan haddii kale waxa weeye derbiga la wada seexanaya ka wada shaqeeya taas wixii annaga nagala jiran aan idinla qaban qolada saxaafaddu ha isku dada iyaga laftooda inay kiiskaas dhiirigeliyaan saa uga shaqeeya